ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayr ayaa gabi ahaanba waxa uu joojiyay heshiiska ay maanta kala seexdeen wasiirka maaliyadda gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedyada dalka. Warbixinta warkan waxaa inoo soo koobaya wariyahaana Cabdi Fitaax Xanshi Cusmaan Tolwaay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayr ayaa amar ku hakiyay fulinta heshiis maanta Muqdisho ay ku kala saxiixdeen wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka ulaha guud ee duqa magaalada Muqdisho kaas oo ku kacay 112 milyan oo dollar. Mashruuca heshiiskan ayaa qorshe u yahay in dib u dhis lagu sameeyo magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo iyo Garowe ayadoo magaaladiiba ay heli doonto saami dhan 82 milyan oo dollar. Hayaashe qoraal kooban oo guur ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayr kaasi oo la soo gaarsiiyay warbaahinta ayaa lagu sheegay iyadoo la tixraacayo amar ka soo baxay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa la hakiyay mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee magaala madaxyada dowlad goboleedyada ay saaka kala saxiixdeen wasiirka maaliyadda iyo qaar ka mid ah wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada. Qoraalka ayaa intaasi ku daray dib u eegis ayaa lagu sameyn doonaa mashruuca, waxaana laga qayb geli doonaa dhammaan dowlad goboleedyada dalka. Amarka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa yimid xilli ay heshiiskan aad uga caroodeen dadka kasoo jeeda deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle oo mashruucan waxba aan laga siin. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa markii uu heshiiskan saxiixayay sheegay in heshiiskan laga bilaabayo ilaa afar magaalo oo kale ah Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo iyo Garowe, balse kuwa kale ay ku xigi doonaan.